كني هلئيو كرسي بانبو هلئيو وليبا على قوقي حيرية دقن بات اسخاضي حقيق نبدا اسكنتو حفيه مقعا اسخاضي حقوق سمن باعو ليسي حيرية دقن بات اسخاضي حقوق سمن باعو ليسي حيرية دقن بات اسخاضي حقيق نبدا اسكنتو حبيه مقعا اسخاضي محمد عبد الله محمد oo lagu naanay soo farmaajo waxa uu ku dhashay muqdisho sanadkii 1962 waa aabaha laba wiil iyo laba gabdhood waxana u dhaxda Zainab Cabdi Macalin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ku soo qaatay magaalada Muqdisho oo uu ku dhashay isagoo markii dambe u soo wareegay waddanka Mareykanka oo waxbarashadiisa uu ku sii watay Farmaajo waxa uu bartay xirfado ay ka mid yihiin xallinta khilaafaadka iyo hoggaaminta oo uu ka bartay College-ka Erie Community College ee New York isagoo sidoo kale shahaadada labaad ee masterka ka qaatay jaamacadda New York cilmiga siyaasadda ee Political Science
Somali Mareykan kuba waa uu soo shaqeeyay isagoo sanadihii 1988kii ilaa 1988dii ka howlgalay safaaradda Soomaalida ee Washington. Burburkii Soomaaliya kadibna waxa uu wareegsaday New York oo wax ku bartay dabadeedna shaqo oo uga bilaabay dawladda hoose ee degmada Buffalo ee New York. Cabdisalaam Maxamed Garjeex oo ay Maxamed Farmaajo dugsiga sare Muqdisho ku soo wada dhigteen ayaa ku tilmaamay Farmaajo inuu yahay qof ixtiraam iyo dadaal badan. Isagoo sidoo kale VOA la wadaagay waxa uu ka yaqaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. محمد وحن استرني وقت هراء وقتيجي لنا يرضى وبيجينا هي دكسي قصرة محمد وحن دي لها كو وقت هراء مركو لنا يرضى ها وحنين في فرعون وقلب في عن وبالشيئة كدي منه مركي ويعني نقضيش قالها ما دولد وشقينا هينا وحيالها وكبرتي وحاكمدها من نظيفة ووضاني أهين ويهي ومر والباء يعني شعلاء يعني هور مركة دك صوماليه يوه كارهان مر والباء كدلالي تري إن يعني وشي وحتره له دك صوماليه وقطه dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii 2010kii ayaa waxaa madaxweynihii xilligaasi dawladdii kumilgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed uu magacaabay Maxamed Farmaajo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya muddo 7 bil ah ayuu shaqadaasi hayay isagoo iska xazilay xilka ra'iisul wasaarnimo June 19kii sanadkii 2011 kadib markii ay xumaatay wada shaqaynta xukuumadiisa iyo baarlamaanka xilligaasi jiray oo uu hoggaaminayay Sharif Xasan Sheikh Aadan oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed toddobaadkii bil ee xafiiska joogay ayuu Farmaajo ku kasbaday shacabiyad fara badan waa kan Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baallo oo soo noqday madaxa shaqaalaha xafiiska Farmaajo xilligi uu ahaa ra'iisul wasaaraha oo VOA la wadaagaya waxyaabihii uu Farmaajo uu diirada saaray muddadaasi toddobaad bilood ee xafiiska joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku caan baxay oo intan ka aqaanay xafiiska joogay daacadnimo iyo hawsha oo umadda u hayo oo uu arkay inay tahay hawl muhiim ah oo asaga ka weyn runtiina mar walba isku dayay inuu soo celiyo wixii dowladnimadii wixii ku dhumay wuxuuna diiradda saaray saddex eeriyo eeriyada ugu horeysa waxay ahayd si dib u dhiskii ciidamada qalabka sida waxaan ilaa hadda aan iloobin waxaan aasaasnay oo asaga fikirkeeda lahaa markii aan joognay muddo 2 bilood ah xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha ahaa in dib loo soo celiyo xafiiskii askarta militariga ku naafoobo ama ku dhinto ayagoo ku jiro shaqo qaran loona bilaabo mushaaradoodii ama familygoodii ama haddii ayaga yihiin dad waxyaalo kasoo gaartay oo weli nool dhaawaca mushaarkoodii in xafiis gaar ah laga sii sidaa la socotid mushaarada waxa bixin jiray markaas hay'ado oo caalami ah oo dibadda ah marka mar alaala markii qofka askariga uu dhaawac noqdo ama uu dhinto waxay dhihi jireen liiska laga saaro sidoo kaleento si uu u dhaqaaleeyo lacagaha yar oo kasoo gala dowladda oo markaas aad u yaraa wuxuu go'aamiyay oo golaha wasiirada kusoo rogay inaan safarada faraha badan oo wasiirada golaha wasiirada ay baxaan la yareeyo oo safarada ay noqdaan safaro kaliya heer wasiir ah oo haddii laga kaaftoomi karo ay safarada meel noo joogta ay tahayna inay safarada masasho sidoo kale la socotid safaradii asaga oo galay waxay ahaayeen limited taasna mar walba wuxuu ku safrayay wuxuu la safrayay dadka shacabka ah taas waa mid dib u dhiskii iyo hantidii la soo celiyo askarta ama maxalliga ciidamada qalabka sida inay confident ku noqdaan dowladooda iyo dhaqaaleynta dakhliga yar oo dowladda soo galo in la dhaqaaleeyo tan saddexaad oo ku caan baxay waxay ahayd oo mar walba diiradda saaray mushaaradaha shaqaalaha dowladda iyo mushaaradaha militariga iyo booliska iyo nabad sugidda in bil walba lagu bixiyo waqtigii loogu talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu ka horjeeday xubno baarlamaanka ka mid ah qorshihiisa haddii loo doorto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaanu beddelaynaa habdhaqanka caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro goortu doorashadu dhowdahay. Waa soo aragnay 2012-ka waa tii baarlamaanka la xiray oo hawshii baarlamaanka loo weeciyay sayxayaal. Haddana sanad ka hor waa tii la xiray oo hawshii baarlamaanka sharafta lahaa loo weeciyay madal. Awooda baarlamaanka iska leh habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada shaqaalaha dawladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin loo arko hadiyad
markii la doono madaxdu ay bixiso mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma hadiyad ma waa xuquuq sharci ah waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabiyay mooshin dawlad lagu rido iyo mid lagu dhiso maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa uu ka mid ahaa in ka badan 20 rag oo isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya marka wax yar aan ka jiraahmo taariikh nololadkayga wax yar aan ka jiraahmo maxaa yeelay qofka sidoo u soo koray ee hadda aragto qof wanaagsan family wanaagsan buu ka yimid hadda aragto qof khasoo mar walba aan hooyada ugu mahadceliyo ilaahay ajri xasanada ka siiyo aniga magaalada muqdisho ku dhashay dariira oo SYL ka watirsanaa hooyaday SYL waxay ahayd gabdhihii daad ku dhiibinayay aabbahayna wuxuu xirnaa 10 sano taryaani oo ahaa dadkii horseedka ahaa taryaan SYL halgamayaasha ahaa ee lagu xukumay xabsidayn kadibna 10 sano laga dhigay wuxuuna soo baxay xabsi ka soo baxay 6-dankii waxaanu ku soo koray guri aan qabiilka looga hadlay waxaan ku soo koray xilli qabiilku uu ceeb yar ahaa oo dadku xamaasad wadaniyad ay qabeen oo laga hadlayay SYL wixii ay qabatay iyo astaamaheedii iyo shaqadii ay qabatay marka waxaan ilaahay aan aad ugu faraxsanahay ilaa aan soo gaaray 18 sano ama 17 sano inaan qabiilkayga ixtiraamo maxaa yeelay bay'ada ku soo koray waxay ahayd bay'a ee qabiil usan jirin baa maxaa yeelay dad aan islahayn oo isu yimid oo meel kasta ka kala yimid oo aan macno u sameynayn yuu ahaa xalka hadda muxuu yahay marka ilaan hadal waxba tari maayo muxuu yahay xalka marka xalka wuxuu yahay soomaaliyeen xalka bilbaatihi dhaqanka miyiga waa laga soo jeeday oo tuulada tuulo kale aysan aadi karin waa laga soo jeeday oo tuulada kale qofka soomaaliyeed oo degan aad la yidhaahdo waa shisheeye oo qofka tuuladaas degan uu malay adduunka dhan inay intay yihiinba jayna mooga jabaan ma jiro inay jiraan mooga naajeeria mooga wuxuu malaynaa dhoolkan tuulo u yaqaano adduunka dhan inuu yahay marka ninkaas reer miyiga wuxuu haystaa tuulada kale oo dad kale ay degan yihiin oo waalihiisa inay yihiin dad shisheeya adduunka hadda waa waxa weeye adduunku waa ka tega hawshaas wax leeya nation state ama qarab baad noqonaysaa ama waa baba'isa wax ka dhexeeya male qaarabnimadeenna waxay ku hagaagaysaa oo keliya anagoo is-ogolaana annagoo inaan walaal nahay ee qira annagoo inaan isku dhiig nahay waa sax kala magacyo waan nahay laakiin inaan nahay isku dhiig inaan nahay adduunka hadda casriga ahna dadka waxaa la fiiriyaa dhiig DNA baa la yidhahdaa rag soomaali ah yaa waxay sheegi jireen inay yihiin carabkii yimaadeen marka national geographica baalkan loo diro inta aad dhacaankaaga afka intaad dirto waxaa loo soo sheegay markii la baaray inay yihiin bantu awalna waxay sheegi jireen inay ahaayeen dad caraba marka waxaan nahay dad isku dhiig ah oo waala ah ama bantu oho ama laba goollo oho dad waalaana haddaynu is-ogolaanin imaqla haddaynu is-ogolaanin adduunka lama tartami karno haddaynu is-ogolaanin ummada kalena xukumaaya ummado kale oo aydan raali ka ahayn maxaa yeelay haddee soomaali baa ka imayso haddii aan la helin dowlad dhexe haddaan la helin meeshan qaran haddaan la helin maalin walba abaabuuba soo noqonayaan ciddii rabta adduunka inay la dagaasho shabaabko kale waa imaanayaan meel bay wax ka samaysanayan base iyo ka samaysanayan ka dagaalaan soomaaliya waxay noqonaysaa goob dagaal weligii maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan tuulooyinkii ku noqonno iyo qabiiladii hoose iyo reerihiinaan aadno aan kor u socono yaan la aadin wax qaarnimo ka hooseeya